gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa maanta kormeeray degmooyinka kala ah kaaraan yaaqshiid howlwadaag iyo degmada warta nabadda. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa ukurgelidda xaaladda amniga iyo arrimaha nadaafadda kadib markii maamulka gobolka banaadir uu ku amray dhammaan maamulada degmooyinka gobolka banaadir inay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda iyo amniga. Gudoomiyaha ayaa marka hore ka dhagaystay gudoomiyaasha degmooyinka kala ah kaaraan yaaqshiid warta nabadda iyo degmada howlwadaag xaaladda amniga iyo waxyaabihii uga qabsoomay arrimaha nadaafadda. Waxuuna ugu dambeyntii amray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish in laga wada shaqeeyo nadaafadda gobolka banaadir maadaama fooda ay nagu soo haydo maalmaha iida oo dadweynaha ay u damaashaa tagayaan dhammaan degmooyinka gobolka banaadir. Ibraahim Xaaji Siif, warbaahinta gobolka banaadir magaalada Muqdisho.